badanna waa ka wada hadalnay arrinta wasiirkeena ahayd. Waxaanu ka wada hadlaynay iyo waxa jira wada hadal dheer kadib isbaanu afgaranay madaxweynaha, waxaana ka dalbannay in la sii daayo wasiirka maadaama uu wasiirkii amniga Jubbaland uu yahay iyo gajaamadaas gobolka sida welida arrinta keliya ee wax ka qabta ama looga fadhiyo. Hase ahaatee madaxweynaha ma tixgelinin codsiganaga iyo waxa jiray. Marka arrintaa waa isku afgara weynay negatif baanu kusoo dhawaa. Madaxda dowladda ma idiin sheegeen waxa wasiirka loo haysto? Kolay idin la haysto wax ma waayahayo. Marka madaxweynaha wuxuu noo sheegay in kiisasna loo haysto embassy international iyo hay-ado caalamina ay haystaan. Wuxuu kaloo loogu daray in uu dhinkaas cadaalad uu helo oo kiisaskiisa waaribihiisa si cadaalada lagu dhameeyo keliya ayuu loo sheegay. Laakiin wixii aan ka rabnay ama sida aan wax u rabnay oo ahayd maadaama odayaashii dhaqanka aan nahay wixii kiis oo loo haystana inaan anagu dhammayno, wixii dowladda ay ugu haysatana anaga tuka naloo saaro ka wada xaajoodo dowladda wixii ay tabaraysa aan anagu qaadano. Ma dhicin arrintaas inaan isku afgaranno. Madaxweynaha negatif buu noo istaagay. Wixii waxaa kaloo u sheegnay in waxyaabo hore yaryar oo jiray oo cidda dhexdeeda waa laga tabanayay hore heshiis aan uga gaarnay, wax cusub oo dambana aanu ogeyn. Marka si kastaba ha ahaatee isku waanu afgaranay madaxweynaha, codsiga dhagina muusan aqbalo. Rajacaynkee aad ka qabtaan in mar kale aad ku laabataan madaxweynaha oo aad la fadhiisataan arrimahaasna aad ka wada hashaan xalna laga gaaro? Ka qablaa inaan mar kale wada hadalno oo arrimahaas aan ka wada hadalno iyo waxa ay ku dhammaadaan ba inaan mar kale sagannimaana waa aada rajo ahaan qabnaa. Kolley qofka hadduu cadaalad helo oo wax lagu haystana waa aada bay rajadiisa u fiicnaata. Laakiin waxaan isleenaha kolley anagu waxaan inay arrimo siyaasadeed ay tahaa waxa loo haysto siduu Ilaahay ka dhigana ay ku dhammaanayso iyo siday dowladdu ka dhigto. Marka waxaan rajaynaynaa inuu cadaalad helo ninkaas wasiirka. Marka laga soo tago arrintii wasiirka, ma kala hadasheen madaxweynaha dowladda arrinta maamulka Jubbaland iyo go-aanka dowladda ee ka qaadatay maamulkaas oo ah in diyaaradaha ka baxa Kismaayo ee soo maraa Muqdisho? Arrimaha Jubbaland waa ka wada hadalay, laakiin diyaaradaha waanu ka wada hadlin. Kolley waxaa loo waxeeyey in kontrool lagu sameeyo weeye, wuxuuna loo sheegay madaxweynaha inuusan Jubbaland wixii ka dhacay iyo maamulka midna uusan aqoonsanayn asagii dowladda Soomaaliya iyo federaalka iyo caalamkaba, arrintaasna aysan sharci ahayn. Wada hadal kadib waxaan tusaaleynay in wax kastaba ay ka fiican tahay nabadgelyada lagu qiimeeyo qofka iyo waddanka iyo sida ay wax u nabadgelyadiisa ay tahay. Hase ahaatee wuxuu noo sheegay arrintaas Jubbaland inaysan dowladda federaalka iyo caalamka midna aqoonsanaynin. Maxaa u xal ah marka ugu dambeyntii dadka reer Jubbaland? Kolley halkii ilaahan ka sugaynaa waxaa halka laga rabana dowladda federaalka weeye ee gobolkaas, maadaama wax badan ay ku furan yihiin gobolka Gedo. Wasiirka amniga ee howlahaas wadayna waxa yara yahay oo xiran yahay dowladda federaalka. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay si wanaagsan ugu hayo, si wanaagsanna ay kusoo dhawaato, ninkaasna uu cadaalad helo oo la sii daayaan rajaynaynaa. Ilaahay ka rajaynaynaa talabareeda.